mahad alle kadib waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa dadweynaha reer boorame ee caawa nagu sharfay kulankan kulan aqooneedkan quruxda badan soo buuxiyey hoolka run ahaantii waa arrin qiimaheeda leh iyo xiisaheeda waxayna tusaysaa bulsho aqooneed oo bisil inay yihiin waana waxyaabaha boorame kaga duwan tahay magaalooyinka kale in afkaarta iyo ideaska iyo dood aqooneedka loo keeno ay qiimeeyaan ay ka soo qayb garaan aqoontaana keenaysa waana sida ay u dhaqmaan runtii bulshooyinka sivilizka ah ee horumaray xaqiiqatan iskama lihin waa xaqiiqo weeyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin in alla intii ka soo shaqaysay oo isku soo dubariday kulankan ay u horeeyaan seeraha garashada dhallinyaradana mooyahanka iyo kuwo kaloo fara badan ba iyana waan mahadinayaa sidoo kale waxaan mahadinayaa nimco orodiisi ay ku dheehan tahay farshaxan iyo hal-aabuur u daadiiraysa kulan aqooneedkan caawa intaa haddaan ka gudbo ku dheeraan maayo anugu waayo waxaa gas spiikar inoo aha caawa oo iskale stagekan dr maxamed cabdi gaboose waana tan la yidhaahdo khayru kalaami maa qalla wadalla laba daqiiqaan ku soo koobayaa ugu horrayn maadaama bulshada halkan fadhida inteeda badan ay yihiin bulsho aqooneed waxaan leeyahay aan ku bilaabaya hadalkayga su'aal waa ay barwaaqo barwaaqo maxaanu u wadnaa maxaanu u aasaasnay anigu fekerkayga iyo qanaacadayda shakhsiyana laba qodob baa igu soo jiitay barwaaqo qodobka koowaad waxa weeye leadershipka ama cidda hogaaminaysa waayo dhadhaqaa kasta organization kasta ama ha noqdo mid ganacsi ama ha noqdo mid siyaasi mid aqooneed waxaa kii ka ah aad muhiim u ah cidda hogaaminaysa waa shakhsiyad nooceeya dr maxamed cabdi gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid soomaalilan wax ka sheeganaysa aanay jirin in waxaan positive ahayn iyo waxtar aanu gelin soomaalilan muddadii ay dhisnayd waxaan kaloo aada u xiisaynayaa oo aan rajaynayaana aqoonta dr gaboose oo ah medical doctor ama neurologist qofku markuu aqoon leeyahay wax badan baa laga filayaa wax badan buuna qaban karaa wax badan buuna iska ilaalinayaa waxaan rajaynayaa oo tusaale inoo ugu filan waddanka malaysiya dr mahatiir maxamed ninkii bedelay ee ka bedelay waddan yar oo eeshiyaana oo palmtriga iyo quwaaxa ku nool una bedelay muddo kooban waddan horumaray adduunka la tartamaya wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa marka waxaan rajaynayaa waa tafaa'ul hopefully in dr maxamed cabdi gaboosana isbeddel caynkaas oo ku keeno somalilan qodobka labaad ee igu soo jiitay waxa weeye feker aniga waa ku qanacsanahay oo ah buuqan faraha badan iyo haysadkan soo noqnoqonaya ee siyaasaddii somalilan iyo xuquuqaha maqan iyo cabashooyinka jira iyo buuqan ishaysadkan waxaan aaminsanahay waxaa asal u ah constitutionka ama dastuurkeenna oo ah dastuur runtii qabiya oon dhammaystirnayn dastuur loo aasaasay bulsho ka soo baxday dagaal sokeeye bulsho ka yarayd oo ka koobnayd bulshada maanta meeshay marayso dastuurkuna waxa weeye waa sida waddooyinka iyo waxyaabaha kale kaabayaasha ah infrastructureka waxay u baahan yihiin maintenance joogta ah iyo hagaajin iyo wax ka bedel waxaan aaminsanna ku qanacsannahay dhakhtarkuna filayaana ku qanacsan yahay rajaynaya kana wada hadalay muhiimadda ugu weyn ee somalilan maanta hortaala inay tahay dastuurka in la furo in lagu xuso oo lagu qeexo xuquuqaha degaamadu ay leeyihiin waana sida adduunku u shaqeeyo degaan kasta waa inuu ka dhex arkaa intereskiisa iyo xuquuqdiisa gaar ahaan cabashooyinka u badan waxay ka yimaadaan bariga fog sool anigu aan ka soo jeedo iyo awdal iyo galbeedka waana cabashooyin legitimate aan aaminsana waxaa lagu sixi karaa waxa weeye in dastuurka la furo oo ay ku yeeshaan input oo dad aqoonyahana oo matalaya matalaadaba gobollada iyo degaamadaasi ay ku soo bandhigaan intereskooda
waxaan filayaa in aan wadaag taagan tahay waan ku dheeraaday aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad iyo saddexaad iyo afraad ba hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.